waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka halkan ee reer coodane ee sida fiican noo soo dhaweeyey shantii jeeran imid shantii jeerba aad baad noo soo dhaweysay. Ilaahay raallahayda ka noqdo. Waxa weeye abaar bay nagu dhacday, abaarta ilaahay bay naga saari karaa. Midhuun baan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo waxa weeyaan biyaha ilaahay dhulka ka soo saaray, ilaahay baa dhulka ka soo saaray soo maaha. Haddaynu dadka ka sheegano, hadday qof haraadanaynu biyo siin weyno, biyaha ilaahay wuu inaga qarin karaa. Waa wax fudud in ceelka biyaha laga helay biyo laga waayo. Waxaana looga waayi karaa waa haddii qof ooman oo ku soo hirtay oo ceelka isa soo dultaagay la yidhaahdo biyo lagaaga dari maayo. Ila maxoog baynu kula soo baxnay, ma karti baynu kula soo baxnay. Ilaahay bayna siiyey dhulka hoostiisa inaynu biyo nadiifa oo cad ka helo. Waa ilaahay qudraddiisa. Ilaahay waxyaalaha mucjisooyinku inagu tusayo in dhulkaa yar roobna ka do-o oo dhulkii kaloo abaara dadkoo dhan iskugu yimaadaan, haddana 14 cisho gudahood biyo uga soo baxaan nadiifi. Waa ilaahay qudraddiisa. Ilaahay laakiinse imtixaan baa daba socdaa. Haddaad u turi weydaan dadka, haddaad cuntada yaree la keeno ama wixii raashinee la keeno iska horreysiin weydaan dadka idinku soo guuray, haddaad biyaha dadka u diidaan, intaba ilaahay wuu inagaga aargoosanaya, wuu inu waayeynaa. Waxaa ilaahow aanaan waayey, ilaahow biyaha aadna siisay, biyo khayr qabo oo xoolihii dadkuba ay ka faa'iidaystaan nooga dhig, innakuna aynu isku naxariisano. Ilaa markuu coodan la tegayo, ilaa markuu ku dhufanayo, waa in la sawira si loo ogaado ceelka inaana khiyaama ku dhicin. Horta ceelkii ilaahay waa kii sidii markuu Hargeysa ka soo dhaqaaqayay, ilaa markuu Birca soo gaadhay, ilaa markuu halka yimid kamaraa daba socotay, waa kaa ceelkii ilaahay biyay naga siiyey. Marka horta madaxweyne aynu u ducayno, madaxweynahani wuxuu waa madaxweyne ka soo shaqeeyey dowlado ka waaweynteenna oo wasiir soo noqday oo mashaariic ka waaweyntan, hadday tahay dekedda Berbera, hadday tahay warshadda sibirka, hadday tahay waddada aynu marayno, waa madaxweyne ku soo goostay awood iyo aqoon iyadaynu Soomaaliya nahay. Maantana garanaya wixii dadka u dana. Had iyo jeer isagu wuxuu ka fakeraa inay ummaddani ka maaranto booyad yaroo laysdaba wado iyo mucaawano yaroo laysdaba wado iyo ajnabi la baryo. Wuxuu had iyo jeer yidhaahdaa had iyo jeer inaku aynu gacanta isqabsano, inu waxayna qabsano. Inta imika intii ay dowladdaasi joogtay riig la qoday ama waddo la sameeyey ama wax ummadda u dano ay dadku wadaa wadaagaan la sameeyey, dee markuu ka tagaa la tirin doonaa, la sheegi doonaa. Waa wax fara badan. Hadday tahay lacagii la bedelay, hadday tahay darajada aynu arkayna ciidankeenii subeehiga ahaa ilaa ka u hooseeyela, waa fikradihiisii fikradaha lagu shaqaynaya. Hadday cid kale idin tiraahdo anaa fakeraya waxaa keenay, waa been. Waa fikradiisii wasiir walba wuxuu ku shaqeeya. Marka imika wax